qasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab aad u xoogan oo ka kacay maqaaxidan oo lagu magacaabo Mr. Jibs kuna taala agagaarka isgooyska dabka ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa sida dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen waxa uu ka kacay koronto mid ka mid ah shirkadaha Muqdisho ka howlgala, waxaana gabi ahaanba gubtay sida muuqaalka aad ka arkaysaan dhammaan maqaayadii gurigan. Waxaa la sheegay in dabka uusan gaarin guryaha ka agdhow, balse gabi ahaanba waxaa bas beeshay maqaayadii halkan ku taallay. Maqaayadan waxaa lagu magacaabaa Mr. Jibs, waxay ka mid ahayn maqaaxiyaha sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, si gaara agagaarka isgooyska dabka, waxaana ay lahayd macaamiil aad u fara badan, iyadoo dadka ugu badna habeenkii meeshan isugu imaan jiray si halkan Jibs ay ugu iibsadaan. waxaa la sheegay in dabka halkan ka kacay uu socday muddo 45 daqiiqo ah, isla markaana ay soo daaheen waaxda dabdamiska oo markii dambe la sheegay in si weyn ay uga qayb qaateen deminta dabkan. Sidoo kale dabkan waxaa si weyn ugala tacaalay demintiisa dadka deriska iyo dadka degan xaafadan, iyagoo ugu dambeyn 45 daqiiqo kabacdi lagu guuleystay. Qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay deminta dabkan iyo dadkii goobjooga u ahaa markuu dabkan kacayay ayaa shabeella la hadlay. Badanaa meesha ka kacay hawada dhan xulac ay noqotay, ma fahantaa? Holiciyaan soo arkaa soo cararay, waxaan arkay meeshii ay gubanayso oo jiingadaha kor aadeen. Marka waa caabiyey, macnaha dad badanaa caabiyeen oo macnaha bulshada ka mid ah waa caabine. Muslim muslim waayo, alxamdulillah, waxaan kama gubin dukaankan. Dhaawacii wax ma arkin? May may may, wax dhaawac ma arkin, wax dhaawac ma arkin, wax dhaawac ma arkin. Dukaankeeda maxaa qiyaas kartaa maadaama dadkii diminaya ka mid ahayd? Burburkaana aniga dukaankeena badbaadinayay, dukaankeen wax oo soo gaarin ma jirto, laakiin dadkan khasaare waa ujeediin. Dabka ugu yaraan ilaa iyo nus saac uu socday. Niyow meeshan dabaa qabsaday oo markaas dhalisay koronto, soo marka dabkiiya dhibaataan aa ujeedaan oo meesha dhan ay baaba'day Mr. Jibs allaha meesha maqaayad caan oo aada loo yaqaanaa. Soo marka dhibaataan dhan waxaa geystay dabkaas meeshaas ka kacoo korontada dhalisay. Niyow dhibaatada hadda waa ma ahan naf, wax naf ah dadku wax yeelayo ma jirto, laakiin wixii hanta ahaa ku baaba'ay meesha haddaa ujeediin waa siday waxba kuma harin, wixii hanta meeshaan ku jira way baaba'een. Laakiin wax oo marka saameyn saas ama geysan dukaankan bis kooxeed oo khasaaro soo gaaray bis oo maqaayadan Mr. Jibs ah. May maqaayad bis intaa ogna hadda maqaayad bisaa gubatay saa ujeeday inagana. Guryihii ma gaarino qolada ma aragtaa dabdamiska ka soo gaarto inuu dabka sii faafo iyaga ka gaarin oo damiyeen, iyo dhalinyaro ma aragtay aan ka mid ahay oo ma aragtay gurmad sameeyey dukaan ku dhignaa, markaas alaabtii aan ka bixinay haddana alaabtii aan kusoo celinay. Alxamdulillah wax saasaa ma dhicin. Anagana goobtaana shaqada joognay Slim Filan waxaan maqalnay meeshaan oo qaycays la aragnay, haddaan aragnay inuu Soomaali u nahay oo dhibaatay wax walbana wax noo qoro aan fahanta. Marka waa isaga duqaadina masiibada dhacday, wax walba waa yacni qadar Allah ku imaaday, ma dhihi karo waxaan saan ma dhihi karo. Marka wixii wax walba qorin soma dhibaatada imaaday iyo mar walba waxaa la rabaa in la iska garabsado oo iska caawiyo. Dabkan intii tabarteen waa dadaalnay waxaa qaban karno iyo wixii anaga aa dadaali karno, inkastoo goobteena shaqada ay tahay dab dhacay walaalka wax ka halaabaan fiirsan kartid waa u gurmina sooma, intaa qaban karna waa qabane. Marka dabki ilaa adiga muddo 45 daqiiqo camal uu socday, kabacdi wixii imaan kara waa dareemi kartaa ambalaas iyo wixii imaan kara imaaday, wixii qaban karan way qabteen, anaga intaa dadaali karna waa dadaalna. Anas Maxamed Soomane, Shabeelle TV, halka dabka uu ka kacay agagaarka isgooyska dabka maqaaxida Mr. Jibs. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.